السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمس معايا ستين لمنتين. هداي وحنسو قري ميعيكو الشمس أبايتي عرويلو شيغو وحن أي قبياليست وحن أباهنا داوين كل هذا بدو إلى فهمين أنت بدو إلى قصلين قارو إيسو دعين قارو إيغن نحين قارو هي بيابين حس لين قبل الموالتي أتكي قدام مخلصين ومخلص أتكي تلفون نوع كلا وضع أنكو هدلو يا مرك إنه إيش قينا إنك المكساي إيه عبدي فرح كو ساقر هدا مخلصين قبر كلا انكبرت أرنتاسي Okay, thank you, Kinsey. And walaal yaalo horta aniga inta igu baratay iyo baraha bulshada kulli horta waa salaamantihiin qof kasta muxuu ku soo bariyay maanta maalintiina seewaye maalin fiican habeen fiican meel kasta joogtaan salaam qaali ah iga gudooma salaam kadib waxaan rabaa arin yar oo qalbigayga muddo ku jirta inaan ka hadlo maanta maadsanid waa in qashin arinta aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay qabyaalada xoogaa shaqa hadda kimaad waa daalanahay soo igraalahaada qabyaalada horta waxaa jira ma ogtahay wax qabyaaladu iyo qabiilku in badan waan ka fikiray yacni sidee waddankeena dadkeena dad cilmi bartay baanu nahay dadka diasporada kusoo koray ama ku yimi waqti jaamacada dhigtay waxbarasho awood u helay haddana qabyaaladii weli yacni nagu dhex jirto ama aan dareemayno ama ficilkiisii aan wadano oo qof walba horta runta dii la isku sheego yacni waxbaa ku jiro marka aniga diba u fikir waxaa isiri kolley horta waa maxay qabyaaladu maxaas mujtamaceena dhexda keenay qabyaaladu wax kale ma ahan waa survival strategy oo awowyaasheeni hore ay samaysteen oo dhaqan ah oo yacni haddii geela lagaa dhaco ama dad kale ay kusoo baadaan ama wax dhibaato lagu keeno yacni aku yacni kusoo noolaanaysid oo yacni caawinaad marka u baahantahay aku helaysid haddii lagu soo weerar ku difaacayo waa social security system oo dadkeeni ay waa hore ay samaysteen system marka la samaysanayana sistemku waxaa loo samaystaa istraatiijiye iyo yacni in lagu noolaado ama meel lagu gaaro marka haddii horta saas loo fiirsho yacni oo yacni siday ku bilaabatay iyo sida hadda meeshay joogto kolley horta qof kasta soomaaliyeed wuuna ogyahay wuuna arkay wuuna dhadhamiyey wuuna diriskiisu ka arkay dadkiisu ka arkay isagu iska arkay marka wax haddii la bedelayo yacni system haddaa bedelaysid inaad systemka la keentid waaye sababto ah hadda tusaalehan ani scandinavianka ku noolahay denmark iyo swedena udhexeeya qof kasta oo shaqsi ah oo wadamadan degan markuu dhasho number baa la siiyaa oo social security number ah numberkaas albaabkuu furaya haddaa booliiska u tegaysa isagaa geenaysaa haddaa tegaysa canshuurta meeshaa ka bixinaysa isagaa geenaysa numberkaasaa geenaysaa haddii ilaahay ku reeya dhaqtarka markaa tegeysa numberkaasaa u tegeysa hadduu aadan numberka lahayn micnaheeda waxay tahay waddanka xaq umaleed inaad joogtid qof aan afar number haysanin waddanka xuquuq kuma laha waa qaxooti qaxootigana yacni shuruuc nooc kale ah ayaa lagu maamulaa marka dadkan shuruucdaas samaysteen numberkaasaa jiro oo albaabada kuu furaayo social security kuu ah markii shaqada shaqa gab ee kugu dhacdo ku caawinaayo lacagta ceerta ku siinaayo shaqo markaa heshidna meeshaasa wax lagugu soo waxaasaa marka lagu noolyahay oo laysku yacni dadkii ay ku nool yihiin oo waa social security systemka ay dhisteen oo welfare system ah annaga marka weli systemka ma dhisanin kii waagii hore aan samaysanay oo qabyaalada ah oo asagana number layskuma garanaynin qabiilaa laysku garanayo jufa laysku garanayo in adeera laysku garanayo marka tii weli way jirtaa marka waxa muhiim ah waxay tahay horta wax haddaa bedelaysid inaa aqoonsatid waxay ay tahay ma fahmino
وحقاً أوجين وحيتها إيه ماشي كأس عسمان إيه يعني أجددي كانت إيه باهذي كانت أذون أوجين ماشي كمساركتي باهذي كانت قبيلة لده أما إن لسكتها كله يا قاران وقروري يا قبيلة دي اللي قدولا يا اللي سكدولا وح الله سمعنا وح كلام معهن وإن قفر بوهلا نلاش ودونا إنه جارو إن هدي إلهي كو إدما حتى تسأل أحن تسألي هذا أسوقاته قف هذا قبيلة لد مركي لقى حد لاي قف كستاك حد لا قف البنا مركي يعني قبول كذا شيء لفتو كذا شيء جفوا كذا شيء وزير مركي وإمام مش مكفر حياة سبب تأه رنت إلا سكو شيء قوي قف كستو كفر حياة أصلا قف كأقوان وزير إيمانا أما وزير رد إيمان يسو أيضا أنا بيرسنا اللي لقين وحقبت كذا لقين وهذا نهدي إلهي كورونيا قال أقوانين وحتى تكتريسو هنقطة جفاظ إيه قبيل كأكلمت أم هنقطة سومالي وين أيضا أيه الأوجين أي هذا القبيل كستا وكفى عن سبب تأه سيستم كي قبيلة ده لو صدرت سيستم كاس قف كاس هوس إما تا سيستم كاس أنا اللي حساب تما مرك قف كي سيستم كاس كجري هديدت كي قف كي سلكانه وكفر حياة سبب وكفر حياة وحي تحي وقف أول حساب تما كرام استرين سينا يا مرك هدي الباك جور جاس أجرع دي إلا جافراي sababtu hadda u imaato wasiiradaada ee kula hadli weeso adeerkeeda taqaana ama adeerkay adeerkeed yaqaano ama you know dhinacaas laga soo maro marka baahida ama yaan keenaysa in la caawinaayo waxay tahay oo yaan qalbiga laga jecel yahay waxa ta at least social security system kaas oo qofkaas soo doortay oo ayadana ay qayb ka tahay adna ay qayb ka tahay ayaa hadhoodi kula xisaabtami karta marka qofku xisiinaysa hope rajo rajaysiinaysa marka qofka marku ka xumaanayo dadkiisi meesha markii soo gelin uu ku xumaanayo macnaheedu ma ahan Soomaalinimo inuu nabcan yahay ama macnaheedu ma ahan inuu yaani ka soo jeedo laakiin just waxa waye ku helaysid yaani rajada ku galeyso ayaa qof walba qofkiisa u taageeraya marka taasi waa taas oo aniga yaani qabyaalad u doodeynin ama difaaceynin ama ma arag dhihin waa system fiican just aniga understandigeega sidaan ka fahmay markii aan baaray ama isku dayay yani waxay tahay in la ogaado sababta aan social worker ayaanahay waxaan la shaqeeyaa bulshada dadka aan la shaqeeyo waxa kamid ah dadka maskaxda leh cilmi dhimirka wax ka gaaraan dadka aan la shaqeeyo waxa kamid ah dadka oo qabo abuse ka ama hanqoto substance abuse alcohol ama hanqoto waxyaalaha kale drugs ka system ka ayaga lagu la dhaqmo markii qofka rabtid inaa ka bixisid maxaa ilaahdaa hadii qofku ku jiro dadka tusaale ahaan alcoholada cabo oo alcoholad markii cabaan abuse ka dhigo aan controli karin walis weediya sababta keentay dadkan maxaa dhahaa abuse kan oo weliba jirkooda iyo caafimaadkooda iyo familkooda iyo qoyskooda duduminaya haddana maxay ugu jiraan hadii dib loo sii baaro oo qofkii meeshu ka imaaday ama xisaab yacni social security meeshu ka soo baxay iyo familkiisa iyo gurigiisa ilaa qofku asaga keligiis maa qofku famil baa ku xiran taariikh buu soo maray caruurnimadiisii wixii qofku u soo maray iyo meeshu hadda joogo iyo dadku la xiran yahay waxbay saameynaysa saameyn ku yeelan kartaa sababta qofku ma ahan jasiirado keligiis meel ma degana yacni mujtamaca agagaarkaaga ah saameyn buu kugu leeyahay marka dadka ma aragta alcoholada cabo ama substance abuse ka sameeyo ama drugs ka isticmaalo marka laga bixinayo wax ugu horeeyso oo lagu la dhaqaaqo ama yaani toolska loo isticmaalo ayaa waxa kamid ah qirashada marka qofku qirto dhibaato inuu haysto in dhibaato haysto marka qirto qofku inuu baahan yahay caawinaad markaasba wax laga qaban karaa markii qirashada la soo dhaafo talaabada ku xigta ayaa warka waxay tahay ilaa dadka abuse ka sameynaya waa strategy oo kun yani survival strategy waxbay isku hilmaamsiinayaan ama dhibaatooyin kale ayaa jiro ha noqoto dhanka dhimirka ama ha noqoto dhanka qoyska ama ha noqoto dhanka shaqada markii cabbayaan waxyaalahaas ishilmaamsiinayaan marka waxaa lagu leeyahay qofka hadaarta inaa ka qaadid survival strategigiisi ahaa alcoholada waa inaa ugu bedeshaa wax kaleeto waxaas oo booskii alcoholada gelaysay geli karo oo dadkaasi hadduu qofku dhimirka uu wax yacni ama uu ka jirna maskaxda ama yacni uu u baahnaa inuu ishilmaamsiiyo ama depression uu hayay ama cuduro kale oo la aqoonin ee haysay ama ee xaaskiis intay kala tageen
trauma yar ay ku dhacday sababta dadka meeshan anaga ugu imaanay yani qoysku markay kala dumaan waxa lagu leeyahay saameyn bay qofka shakhsiyadiisa ku yeelan kartaa marka qofkaas kale markaas waa in lala hadlo waa in therapy loo sameeyo waa in lala fadhiisto waa in laga dhaadhiciyo yacni muhiimadda ay leedahay inuu qofku ogaado istraatiijiga uu hadda samaystay isaga uu rabo inuu isku difaaco inay tahay actual strategy isaga in the long run dhibaato weyn u gaarsiin karto markaas markii laga dhaadhiciyo qofkii ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa inaa meel fadhiisatid waa inaa ka hadish that's why alcoholic anonymous iyo waxaas ay u jiraan oo group inta la fadhiisto therapy loo sameeyo wadahadal la sameeyo taasna qof kastuu u baahan yahay annaga mujtamaceena soomaaliyeed marka maxaa la yidhahdaa walaalkii maxamed bakaari assalaamu calaykum dhow isa waxaa igu qeylinan yahay sorry walaalkii asoo galo igu weyn oo aan jeclahay marka xoogaa waa isku xishoodayba marka maxaa dhahaa waxaan ka waday oo hadalkayga aan ku bilaabay waxay tahay yacni cilmiyan qabyaaladu waxay ka bilaabatay iyo meeshay ka imaatay waxay tahay survival strategy oo group ay dhisteen groupkii baa weynaaday waa power sharing waa maxaa dhahaa waxbaa lagu kala cararayaa soomaalidana waa waxay samaysatay waa wax jiro laakiin waxaa muhiim ah laba micno laba xabbaa muhiim ah midda koowaad inaa qiratid inaa u baahan tahay inaa ka baxdid oo adiga dhexdaada iska aqoonsatid sababto haddaa maanta dhan qofka farta ku fiiqaysid ama diriskaaga a farta ku fiiqaysid wax hagaagaay ma jirto farta aa fiiqaysid adiga iska bilaaw adiga isku fiiq maxaa adiga shaqsiyan dhibaato ku gaarsiisaa dadka kale oo soomaaliya sababta runta hadaa isku sheegno ummadiina soomaaliyeed 30 sana dagaal ku jirnay hal af baan ku hadalnaa hal luqad baan ku hadalnaa hal diin baynu leenahay waan isjecelna waa isafahmayna haddana saasay tahay weli dhibaatadu waan ka bixi weyn marka waa in la darso oo la ogaado waa maxay sababta keentay annagoo intaas oo wax naga dhexayso ay na midaynayso haddana inaan waxaan ku kala tagno oo qabyaaladuna kala dirto sababta oo ah qabyaaladu waa social security system ay noo tahay ilaa aan ka helayno social security system oo naga bixiya kan hadda ku meel gaar unuu yahay 30 sanana ku meel gaar unoo sii ahaa dagaalna waa ku jirnay oo bawarkan ku kala carareyno oo isku riixayno xusuulada isku riixayna intii laga helaayo mid ka fiican intaas uma malaynayo ani shaqsiyan in laga bixi doono dhibaatada marka muhiimaddu waxay tahay qof kasta oo soomaaliyeed ninka qaaraanka diraayo ninka maxaa gabadha qaaraanka direyso oo lacagaha direyso uma aha ilama aha inay u direyso xumaan qof kale inay ku direyso waxay u direysaa keliya goobaha ay ka imaatay inay wax u qabato marka waxaa muhiim ah oo hadalkaygan uu dheeraaday raali ahaada aan kusoo gebagabaynayaa inay muhiim tahay in horta awood la helo oo la hadlo oo la neefsado aan la iscaburin inay muhiim tahay la ogaado qabyaaladda maxaa keenay sababahe u jirto waxa meesha ku haya haddaan intaas laysla garanin xalna aan loo helin in laga gudbo ilama ahaa 10-ka soo socdo iyo 4-ka soo socda inaan ka bixi doono marka waa muhiim in la helo tuuliska leh hadda dowlad cusub ayaa dhalatay niyad fiican baa jirta wasiiro ayaa shalay la sameeyey marka waxaan rajaynayaa aan really aan rajaynayaa dadka xilka loo dhiibay inay shaqo abuuraan inay bilaabaan social security system kale oo dadkii maaragtay baahida qabyaaladda iyo ama maxaa dhaha hoos imaashaha qabiilka iyo awoodda qabiilka inta ka qaado awoodda qabiilku leeyahay lagu wareejiyo dowladda oo dowladdu caafimaadka ay xooga saarto dowladdu waxbarashada xooga saarto shaqo abuurto dhalinyaradeena dibadaha u qaxaysa uma baahna inay cararaan jawiga ugu fiican adduunka ugu jirna aniga hadda dadka aan la shaqeeya markaan tuso sawirada lida beach iyo meelahaas laga keeno wallahi waa ila yaaban annaga meesha aan joogno barafa ka buuxo mentally waan jirinahay sababto ah marmarka qaarkood qoraxda ma arkaysid d vitaminka waa nagu yaryahay inta badan qofka 10 sano markuu gaaro cudurro fara badan baa jirka gala sabto qabooga iyo qorax la-aanta iyo waxyaalee keena marka qof dhulka aan kasoo tagno quruxdiisa kasoo yani dadka inta jooga sano dhan ay wax u shaqeeyaan si ay 2 week ay janis uga helaan dhulalkaasoo kale inay fasax ku tagaan markaas inta kale lasii shaqeyna marka walaalayaalo ilaahba idinku dhaarsi naga bixiya waxaan dhalinyarada buuqaysan way fiican tahay buuqa hadalkiya laysku celin qabyaaladu ma xuma
qabiilku ma xuma wuxuu ahaan jiray siduu ahaan jiray waagii ku bilaaday haddii loo wadi lahaa laakiin hadda wuu xun yahay sababtoo ah waa caburis mid walba midka kale hoos u riixaya sababtoo ah qof kasta wuxuu isleeyahay hadda aniga bahawarka haysto waxbaan boobaya marka mentalitygaas waa inaan ka baxno mindset cusub waa inaan la imaano aan dhahno okay kan ilaa intaanu soo gaarsiiyey laakiin muhiim miya inaan hadda usii baahnaa mase waa ka gudbi karnaa oo wax ka fiican oo system kale oo ka fiican ayaan samaysan karnaa intaasaa kusoo gabagabeeyey iga raali hadalkayga oo dheeraaday.